Abdulqadir Abukar Ahmed iyo Maxamed Ibrahim ayaa ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ayna ku eedeysan yihiin kamid ahaanshaha Al-Shabaab. Abdulqadir Abukar Ahmed ayaa xafiiska xeer ilaalinta waxa ay ku soo eedeeyeen in uu dilal badan uu ka geystay magaalada Muqdisho isla markaana uu kal hore u dilay nabadoon aan ka ahaa degmada Deynile askari ka tirsan ciidanka dawladda ee nin ganacsada ah. Ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay xili uu dil uu geystay nin ganacsada ahaa oo lagu magacaabi jiray Isxaaq Aadan Cali isla markaana dilka uu ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana xilliga eedeysanaha soo gaaray dhaawac kadib rasaas ay ku fureen ciidamada dawladda oo ciirsanayay. Ku xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada Axmed Iimaan Maxamed ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu qaado labada eedeysane qodobada ay ku soo eedeeyeen. Midka labaad uu sheegay waa ganacsadihii lagu dilay taleex, ganacsada inaa badhaamiya rabo, ganacsadihii taleex lagu dilay ee ganacsadihii weynaa ahaa in la wada yiqiino waayo. ganacsada aan sheegay eedeysanaha goormaa la qabtay waxaan rabaa inaan sharaxo eedeysanaha waxaa la qabtay isagoo faragalansa oo dilkii ganacsadihii markuu dilay isagoo baxsada askartii qabataana joog taariikhda markay ahayd 3/7/2023 marxuun dable xooga maxamed aadan isaaq wuxuu ka tirsanaa ciidanka xooga dalka soomaaliyeed wuxuu ka tirsanaa ciidanka la yiraahdo polis militaryo wuxuu ku jiray fasax ayuu wuxuu ku dilay taariikhda markay ahayd 3/7/2023 degmada Garsbaaley ama deegaanka Garsbaaley wuxuu kale eedeysanaha Cabdiqaadir Abukar Ahmed uu dilay marxuun Nabadoon Salaad Cali Aadan oo ah Nabadoon Soomaaliyeed da'diisana qof da' weyn ah wuxuu ku hor dilay gabar yar oo awoo u yahay una waday dugsiga taariikhda markay ahayd 8/8/2023 taas oo markuu dilay kadib lagu ogaaday sawir mobeelka uu ka qaatay kadib mobeelka intuu sawir ka qaaday gmailka familka ama ehelka ugu diray wuxuu kaloo haddana Cabdiqaadir eedeysanaha Cabdiqaadir uu dilay marxuun Isaaq Aadan Cali oo ah muwaadin Soomaaliyeed ganacsate samafala ahaa wadanka ama magaalada Muqdisho dhismayaal fara badan ka dhisay wuxuu dilay taariikhda markay ahayd 11/8/2023 maalin jimca ah wuxuu ku dilay degmada Hodan taas oo ahayd maalin uu ka soo baxay jimcada waqtiga salaada duhur isaga oo ku sugayay masaajidka hortiisa waxaa la socday eedeysanaal kale oo maqanayaal ah meesha ayay ku dileen isla markii goobta ay ku dileen waxaa la kowsaday ama markiiba qabtay ciidan ka tirsan ciidanka dawladda oo loo yaqaan ilaala qaran meesha ayay ku qabteen oo isku dayay inuu iska caabiyo xabad ayuu ku riday iyagana meesha ay ka dhaawaceen lugta ay ku dhaawaceen sidaas ayaa isbitaal lagu geeyay arrintaas baaris dheer kadib waxaa maadaama uu qiraal yahay maadaama aan horkeena markhaatiyaal sheegayo inay soo qabteen ninkan uu yahay ninka dembiga galay si waafaqsan 184 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo sheegay inay arkeen kuna raajoogeen dhaawaca isbitaal u geeyeen maadaama aan horkeenay bistooladii uu dadka ku dili jiray ku gumaadi jiray dhibka uu ku geyni jiray iyo bamba laga soo qabtay maadaama aan keenay sawirkii ama uu qaaday mobeelkii Nabadoonka maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa in lagu xukumo dil toogasho ah oo ah marxuuminta uu dilay eedeysanaha labaadna waa maadaama oo la yiraahdo Maxamed Ibrahim Amin Amin oo ku magac dheer Macal Maxamed wuxuu u bareeray inuu la shaqeeyo Al-Shabaab oo waca Nabadoonka wuxuu sameyn karay inuu yiraahdo ama isoo tuur lacagta ama gabadha waalidka dhala ayaa jooga oo ka yaraay odayga wuxuu u wacday ujeeday ahayd hadaf uu ka lahay isla markaa xataa waqtigaas ma joogin dugsiga uu ku ballaminayo sidaas ayaana lagu jilay ujeeddana waxay ahayd inuu shir qoolo isagana waxaa maxkamadda ku codsanaya qodobada aan ku soo eedeenay in lagu xukumo maxkamaddan waansanta shalay ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ka soo muuqday sargaal ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee danab isla markaana ku eedeysnaa in uu la shaqeynayo dagaalmayaasha Al-Shabaab.
wiilkaygiiow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameeso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega